السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن او واناكسان داوود يال ميركستو هاد نغدا وانايسان كسو دوادا برامشكا باندقا او ساعدهان او كلا ادكلا سعوتان كالسان تي في حرمتيس مقالة لندن برامشكا ماانتو حان قفلا قيدونا شركة علمدا الصوماليات وقسو قبا قبوبي مقالة مغدشة اي عاسمدا الصومالية اي لوغا هاد ليي دوركا علمدا الصوماليات اي حالدا هادا تاغن si arrimahaasi wax badan aan uga eegno waxaan markii hore bal idin soo gudbinaya qodobadii halkaasii ay ka jeediyeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo warmurtiyadkii laga soo saaray shirkaasi markii la soo gabagabeeyay daawasho wanaagsan in la sameeyay hay'ad Soomaaliyeed oo waxa noocaas diiwaan gelisa diiwaanka dulmanayaasha dawladda waa in la qoraa diiwaanka dulmanayaasha dawladda oo liis dheer ah waa la diyaariyaa oo ragaas ku jiraan oo hay'addaas ka shaqeysa waxa la sameeyaa maalinta oo kalena in laga dhigo maalinta Soomaalidu ay ixtiraafayso dambiga ay kala gashay ixtiraafayso saasoo kale aanu dhaso jeedinayaa oo ku darayaa mabda aan dadkii keenay waa inay toob keenan dalkan dadka wixii soo geliyay fikirkan ma iska imaanin ha ajarminaya fikirkan waa la xambaaray culum baa leeyahay waa inay toob keenan daq siyaasiyiin oo leeyahay waa inay toob keenan waa inay kabiri noqdaan caruurta inaan leeyno fikirka lagu siiyay aabayaashine aa imaam yaala inay noqdaan ma dhacayso diyaarba u nahay inaan furinta tagno dagaalka madaxweynuhu wuu tagay prime ministerku wuu tagay baarlamaanku wuu tagay wasiirada qaar baa tagay gabdhuhu way tageen aniga wali ma aanan arkay wadaadadan waaweyn oo meesha jooga oo furinta jooga wali ma arkin yacni marka wadaadadu furinta waa inay tagaan yacni oo wuxuu ficil uu noqdo haddii kale waxaan noqonaynaa inaan shaashada gadaashada wax ka wacdina kaliya marka furinta inaan tagno oo aan culimadii oo oranaysa askarta dagaalamaysa shacabka kacdoonka ku jira waad mahadsan tihiin dagaalkiinna waa xaq annagiina waa kan waan idinla taagannaha dagaalkana waan idinkula jirnaa marka waxaan dhihi karnaa maanta la dagaalanka ma ahe waa ciribtirka iyo dagaalka khawaarijta iyo fikirkoodaan dhihi karnaa sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa inaan loo kala harin oo saf isku mid ah lagu galo la dagaalanka awooddooda iyo ciribtirka fikirkooda federalism ma ahan waxa dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin taabanayay kow ka tahay diinta meesha laga toosi karo ummadda ay kow haddana hormood u tahay meesha laga dhibi karana inay tahayna waa aragnay laakiin dee dhibku wax oo bannaan oo la ogol yahay maaha waxaan rabaa iyadana in culimmadu dowladdana ay tala siiso toosiso diin kale inay dowladda mas-uul ka tahay culimmadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto annaguna ilaahay idinkiis intaas haddii la helo waddadaas aan marno oo dastuurkii wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalimadeedii ee hay-addii ilaalinaheeda dowladeed hay-ad dowladeed oo ilaalisan cad aan la nimaado kabacdi waxaan u malaynaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna waa qodobka labaadna qodobkaas midda ugu dambeyso habaar dhammaantiis dhimaa weynaa le duca dhammaanteedna dhurow hay-addii in la jirsiiyo dowladdiiyey naqshaddii hay-adda waa tana dhismihii gurigaana laydinka rabaa in nala yiraaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo nala saaraan rabnaa oo aan qaadno ilaahay idankiis muddo kooban annaguna guri qurxoon oo nacam alleyleh kii aan tilmaannay waayahay la yiraahdo yaarna maxaan ka digaynaa oon idinka codsanaynaa alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ama bacd warmurtiyaadka shirweynaha culimada soomaaliyeed oo soo baxay 4 Rajab 1444 waafaqsanna 26 January 2023 shirweynaha culimada soomaaliyeed ee ka socday magaalada muqdisho 23 ilaa 26 Janaayo 2023 ayaa waxaa si rasmi ah u furay 23 Janaayo 2023 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane doctor xasan sheekh maxamuud isaga oo shirka ka jeediyey khudbad faahfaahsan oo uu kaga hadlay arrimaha diinta iyo dowladda iyo dagaalka ay dowladdiisu oo shacabka garabsanaysa ay kula jirto khawaarijta al-shabaab
إسقى أو هوست كحريقي سيدي دينته نصوبا لوجا إلى علينا حد جذبية ذا كوريسن أركتيو جرعان يفسر هذا أن ملنا كسو جلين دينة إسلامك شروينا علماء الصوماليات وحتى بجلسي وزارة أرمه دينته يوقفته حكومة فدرالكا صوماليا هو فروني سي بلنقات كسياسة ذات يأركتيو مدحوينها جمهورية فدرالكا صوماليا يكو أدن عربتير كفكر كخوارجته كوحها أرجع حسده إسقى أو مدحوينه كدل بدأ شروينا علماء الصوماليات أمي ديسن إني عديان وحدين تسلمك كقبط خوارج تي فكر كذا هون ما قاعدين تسلمك شركة وحى كسو قريب قال علماء الصوماليات وككلا تيم الدافع الدنيا ها سمت مقدشو يقبل هذا ذلك يقو سمسؤولية كده هانتهاي وقصو جوابي عزومات رسمية هو أي أدرتي وزارة وقافتي أرمى الدين تا حكومة فدرال الصومالية شروينا علماء وحى وكوساب سنة وجودين واوين تنكوات إنكو حا خوارجتا ويوغوه الرأيان خوارجتا الشباب يداعش أي سن لهين وح شرعية دينيت أه يدو أولا بربورينا أيو يدو أولا بربورينا أيو فسيرادها قرعان إيه أنسالك كلهين دين تينا إسلامك تنلبات شرعية سينتا دولد دا فدرالك أه يا سوماليا iyo shacabkeeda dagaalka jihadka ah ee ay kula jirto khawaarijta al shabaab iyo daash kuwaas oo cadu ku ah diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed tan saddexaad cadeynta in dawladda federaalka Soomaaliya ay mas'uul ka tahay guud ahaan ilaalinta iyo daryeelka diinta islaamka tan afaraad dhismaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed iyadoo laga dhigaayo هيئات كميد اه هيئاتها دولدة او له حير لمرسيو اما حير لمرسينا ايو هبراعية دا سوريق اه او كوسا ليسان تشييادا قيبوكا كلايميد علماء الصوماليات شروينا علماء الصوماليات وحا او سوق بقبوبي ماانتا او تاريخ دو تاي لحي لاعتن كجنة ايو لباكن سدحي لاعتن ايغا او سوا ساري قضبادا هوسكو قران مهدنق ايو دعو شروينا علماء الصوماليات وحو وقمهد علنا يا وزارة الدين تي وقافته يا حكومة الدنقرن وفرونا يسبب لنقات كي سياسة ذات يا مدحينا جمهورية فدرالك الصومالية دكتور حسن الشيخ محمود أباب الكيتا بقلينتا شركا قيمها بدن ومرتق لي قيبها كلا دون يا علماء الصوماليات وككلا يمد دافعه دوني دا عاصمة مقدشو يا دمانك وبلا ذلك شروينوه وحو سيقار أهو الدعيي علماء الله سدح العتنكي جنايو كون سغال بقول شان يتضاعتنكي سغو آد اغاحون ان دولد دي حلقات جوكتي اي كود دير رتي تلابو عبورتي كالسوني درو يا كالشاكي كالسوادح غالي دولد ايو علمدا شركي سغو حسايا شوهده داسي وحو قبسان دونا شر سنداتك علمدا الصوماليات معاني تسدح العاتك جنايو اي سند كستا عمبارين شروينها علماء الصوماليات وحقوا رياضة أقوى أذك وعم بارينا يا فلكي فاشا حما يأونين حق جرأة كوكوبي كويلة تنكي جنايو لباكن إيو كويلة تنكي ميل فقارة إيه مقالة ذا ستوكهولم يدالك سويدن كتابك قرآن كريمك يدو بوليس كدالك حسنة قبجو كيين بوغادين شروينو وحو كبغادينا يا مدحوينا جمهورية فدرالك الصومالية دكتور حسن الشيخ محمود إنو النقضي مدحوينيه وقوه الرئيي اللي ماذا عرقتي بسيل أو ديبو الشيسيني أو ديبو الشيسيني دولد دين تأيي علماء إساقا أو كتعسيي دعددي حنونك بدنايد لقول لاي علماء سدح الاتنكي جنايو كون سغال بقول إيشان إطلاعتنكي شروينو وحو كود واقيا إنو قبي أهامبا وماشا كبحي شكيجي إيا كالسوني درهيدي كلا دحتا اللي دولادا دينتا إيا علماء دا شركان كور شروينا علماء دا صوماليات وحكو بغادينا يا مدحوينا جمهورية دا فدرالك صوماليا دادالك او قليي لدقالنك خوارجتا الشباب يا داعش وحونا كو أتكينا يا دولادا إني أود دي سوو قيسو إحرب تركا فكركا حق جيركا أح إيا هورمورينتا مبادي دا دينتا النصوبا يكو آدن إلالين تحسن لوني دا إس أقبالات دا إيا ودا نولاشها يدعو لك الأركتي دوينيه قوانا دا شروينه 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 وحوسكو راعي وجودين كي شركة كدب ماركي او ياشي دوضا إيا أركتي وداك يرد علي
ودب لوغو ملع سدي أحكامته ومباديده دينة إسلامك يجودين كذا وين قضب بدا صوص عضا شروينها أيا إسلقاتي إن علماء الصوماليات أي سيوال على التنمو يو إسكو دوبني أه وقو أذيك دوانان دينة يومدة أريمها لا إسكو خلاف سنية هنا لوحة لنا يو سي علمي يعدارت أه شروينه إسكو راعي إن الشباب داعش شيعادة يكوحاها لميتك أه أي إنكو حوها بوصن أو أه عدوغ دينة إسلامك يومدة الصوماليات شروينه إسكو راعي إن أيضاً بنانين إن لفافيو أفكار تو هذا جرعان كوحا كور كحسن وأنا حاران إن لقو تاجيرو حوك حوله أما حق أما عد مدنا شروينا علماء الصوماليات وحو عد مدا أيضاً وش يجي يا عمد الصوماليات إن كوحد الشباب يداعش أيهين دمبيليا الخوارج آه وقف كي كدين تا ودي جيسو قيمة لهين وهدرية وحنا واجب نجو وضعه آه إن لدق على النو قفكي لدقالما اما كل انت دقالك لغو لجرو خوارجتا وشهيد لو رجينا يو ينو سوغالو دادكي ورسول كينو نحاريس ينبادقال يو دوشيس هااتي وكوشيغي اني جنة وسقناتي رسولك صلى الله عليه وسلم وحويري طوبة لمن قتلهم او قتلوه شروينا علماء الصوماليات وحوزكو راعي ان لم عاملك كوحا خوارجتا نوعك استقو يهيبا سيدا حولسينتا غرسار ودوناشو يا إلا قريو قف إيه كميد أه وحاران يهي كنسو هرجيهدو تقن كسوبان يدينتينو نفرتي ألا وحو يري وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب شروينو وحو يسكن راعي إن قف كي لو ذاك الدولد حكت خوارجتا وأجر وجهر أيو ألا أكتيسا ما دام وكقيب قاتي بدبادين تا شعب كصوماليات شروينو وحو عدينا يا ومد الصوماليات إن دقالك لقو لجر خوارجتا ويهي جهاد لقو دفاع أيو مقاصد دواوين إيه شريعة إسلامك بدبادين تا الدين تا نفتا هنتدا عقلك إيه شرفك قفك آذنها شروينا علماء الصوماليات إساقا أو كام بقى هذا يا إن دين تو أي تهي أرنسي إسكوميد أه وتابانا يا إن دينك وياي سيسكم إذا وتعبنا يا مواطنين الصوماليات وحو عدينا يا إن علماء الصوماليات أو إسكو دوبا أي دولة كو قرب تاقينيهين دذالك أي كو هرمرين إيسو هنان لغو إلا إلنا أيو دينة إسلامك إسلامر كاسنا وحان إسكو راعني إن دولة بذلك الصومالية أي مسؤول كتهي إلا إلنا دينة واتهي إنتا سي هدي أن كنا أفنو هذا الله سي يقض بضاها سي أي تشيديين culimadii ka qayb galayse shirkaasi qaar kamida waxaan jeclahay inaan barnaamijka falanqayntiisa aan u soo gudagalno barnaamijka maanta waxa falanqaynaya sayid maxamed cali oo arimahan wax badan kala socday indhahaana ku hayay sayid soo dhow ee waxa maanta maxamed waa dhawahay waa tahay adan kaga mahad celinaya waqtigaaga markii hore bal markii ugu horeysa shirkan magaalada muqdisho lagu qabtay ee culimada Soomaaliyeed qaar kamida loo qabtay ee ah shirweynaha culimada Soomaaliyeed muxuu ka dhigay إن محمد وقت عاد بعض المحطات سنتي وأنا كان قمها الضغية قدوين أهل الضاورة أنا وأنا قمها الضغية لما نتوبة إن شركة محمد وحكر اللي جاي هاي وشركة يورت الصدحات أنا أنا كليتام إن مدة دولة دي محمد سياد بر عبر بورتي كان على الصومالية 2013 كي 2015 كي بها لكن سيدو بانت وي هاي مركا ما حين هدان إير تح هوس أسيرة أو شركة محمد وحكوسة بيجمي سند گونه دیسی دیدی افرتند اکسو ور احتمالیم تی توان و ده توان دل نیاره آ سومالیه لغو دلی اسکول بلوسی و دولت دی محمد سیاد بر ادرو که حکومت تی تاسو کرد دل تی کعدون کرد شمار که خود بد امده حین سیاد بر و که آخریه قرآن کل اورنج شرکون استادیوم ایمی که نه انجینر یوریس ولی گیره دو خود بد دستو تاریخ دا سومالی دا میل وین وین که کشید ایا سی لوسم ای حسن لوگو آدیو تاریخ داسی ایا هرتا شرکت محمد ولی سویی می شرکتی مرکا و حکت رو چه میاد تو حسین حسین یا تاریخ داسی وحید عایم معلمی مدوبه ای مقدیگه ای لصوم مری ای علوم دیل لعیه این بال این چی رشه اصول مانتا بال اینه وحکت اوجادن و دفتر بدم محمد و آن اوجین حدان دیو گونه قدم محمد و وحشی ریت سنت کی کنیس کام کمرکو لشی
wuxuu laalay dhamaan wixii la oran jiray axsaab iyo qawaaniin dhan buu laalay een wuxuu kaanku marka ka shidaal qaadanayo shir weyn ka dhacay magaalada een Bakin iyo magaalada wadan iyo New York ay ka dhacayeen oo la sii qorsheeyay sanadku markuu yahay noqdo waa 1997 baa laga hadlayaa sanadku markuu noqdo 1975 inay noqoto sanadka xuquuqda dumarka waayo wadamada reer galbeedka xuquuqda dumarka wali waa isku haystay halka islaamku de 1500 oo sano ka hor maxamedo xuquuqda qofka dumarka u meel saaray inay codkooda dhiiban karaan iyo kaalinta doorka ay ku leeyihiin ayaa markaa United Nations iyo dunida qaramada midoobe iyo dunida markaas xuquuqdooda raadinayeen gabigooda markaas xuquuq soo ay raadinayeen marka waxa lagu soo beegay in la noqdo 1975 inuu noqdo maalinta dumarka caalamiga adduunka ah maxamed siyaad darre iyo dawladdii kacaanka arrintaas ka faa'iideysanaysa ayuu maxamed siyaad darre 1975 bishii January maxamedow 12-keedii wuxuu ka akhriyay khudbad taariikhda gashay oo uu kaga hor imaanayo nusuuska ku qoran kitaabka qur-aanka markaa oo aan meeshaba oolinba waxay laga hadlayay qaramada midoobe waxay ka hadlayeen ama 1975 ka loo qorsheeyey waxa la yidhaahdo dumarka iyo raggu inay u siman yihiin equal shaqada inay u siman yihiin inay waxbarashada u siman yihiin discrimination inuusan jirin laakiin xataa wadamada reer galbeedka maxamed oo kamay xalli jirin waxa loo yaqaana domestic ee macnaha arrimaha qoyska kamay xalli jirin xataa kuwii gumaystay talyaanigii iyo ingiriiskii soomaaliya kale gumaystay maxamed oo xeerarka noocaas waxay u daayeen diinta islaamka iyo fiqhiga bay u daayeen marka meesha maba oolinba in laga hadlo waxa la yidhaahay in laga hadlo meesha maba oolinba maxamed siyaad barre markaa kulli dabcan nin diinta wax ka yaqaana ma ahayn la talyaar fiicanna muu helin waayo khudbadiisa ereyada ka mid a waxaa ka mid aheyd inuu yidhi qur-aanka 150 waa la nasakhay soomaa sidii culimada loo sheegay buu yidhi qur-aanku waa la nasakhay oo nasuuq badan baa qur-aanka ku jirta meesha waa ka soo xiganayo sidaa awgeed yidhi maanta laga bilaabo dhaxalka gabadha iyo wiilku dhaxal lagama hadlaynin dhaxalka gabadha iyo wiilku way siman yihiin wuxuu kaloo markaa xusay thuluth iyo thuman iyo rubuc khudbadiisa maanta way diyaarsan tahay taasi markaa waxay keentay inay culummo dhallinyaraha weliba aan markaa ka tirsanayn xarakaadkii culummada ee la yaqaanay maxamedo kama tirsanayn ee markaa jiray al-ahli la oran jiray ama itixaad la oran jiray maxamedo ama al-nahyi ay ka bilaabeen ahaan jirtay midna kuma jirin taas markaa waxay keentay dad waxay ahayn dhalinyaro ah oo magaalada iskaga noolaa wax ku baranaya markaasi kacay ha oo ka turjumaya de sii dhaqanka soomaalida maxamedo uu ahaan jiray dhaqanka soomaalida kafac soomaalida waxa weeye maxamedo dad islaama bay ahaayeen diintoodana ku dhegan haddaan in yar maxamedo halkaa dib ugu noqdo gumaystigii ingiriiska xeerka qoyska iyo xeerka ka hadlaya dumarka iyo qoyska dhexaa ka hadlaya soomaalidiiba u daayay diinta islaamka u daayay waxaa lagu maamuli jiray fiqiga shaaficiga iyo qur-aanka qariibka lagu maamuli jiray talyaaniguna sidiiba u daayay midkoodna ma taaban 1967-kii xeerkii maxamed intaana kucaanku dhalan 1977-kii ayaa dowladdii soomaaliyeed markay dhalatay ugu horreysay ayaa waxaa la yidhi waxaa la keenay xeer ay soo sameen culimo masaari ah iyo culimo soomaaliya oo la yidhi keena xeer ku saabsan xeerka qoyska waxay keeneen markii xeer afarta madhabood ay ka soo qaateen 76-kii afartii markii baarlamaanka la keenay soomaalidu waxay shaaficiyiin bay ahaayeen markay arkeen xambali iyo xanifi xeerarkiisa meesha yaal maaliki waa la laalay waxay anaguna kuma soconaysa haddaanu ahayn fiqigii shaaficiya haddaanu ahayn meel biiska ooli jiray ilaa kacaanku markuu dhashay lama taaban xeerkaasi kacaanku markuu dhashayna sidiisiba u daayay ilaa ay intii laga soo gaaray 75-kii aan soo yara kaba marka maxamed oo bishii January 12-keedii khudbadda maxamed markuu akhriyay khaybsla jimcihii ku xir axad buu akhriyay maalintii jimcihii ayaa niman dhallinyara oo is-ogeyn wiilib organizer ahayn laakiin ka turjumaya soomaalidu sida ay maxamed oo diintan ugu weyn tahay culummadii markaa waaweyna mid kuma jiro laakiin dhallinyaradii soomaalida ka turjumaya shacbiga soomaalida ayaa iyagoon is-ogeyn masaajida ku yaalay xamarka kacay marka waxaa aada loo xusaa masaajidka la oran jiray mayashii cabduqaadir la oran jiray ku yaalay teatarka sorjiiska suulka macalin jaamac u dhowaa ayaa oo sheekh maxamed macalin tafsiirka akhrin jiray 86 ka bilaabay ayaa waxaa ka kacay nin dhallinyara oo la oran jiray axmed maxamed sheekh cusmaan la oran jiray oo laigu yidhi reebruc u ahaa ma galay iyo ninkale tutalyaa sheekh muuse yuusuf ayaa si masaajka la kacay marka organizer ma ahayn laakiin nin waxay ahay ka turjumaya difaaca aayadaha iyo kitaabka qur-aan kariimka ahad
جمعها سمرك يخبط ضيئين محمد سدره مرك أكون مقنا إل شاء الله أكون مقنا مركو صلاة تبع الله شيء كدي أنا محمد شوحه أمرك سيئين إنه صوح حيره قال لي رضى عصير صدق يلا بعدين كبيشة وما أنت الشركة هذا اللي سوق دبل جميني محمد وأمر لقب تيبة أيا لمن كاس وطمنا اللي يرد كم إذا هاد وحلقوا حكومة ديل توجا شاه وأنا الوفلي طبعاً كاس ديل الوفليين سن إيه صدق يلا بعدين كم إذا لو حلقوا حكومة حبسية كرنا عنير وصدق صنادو إيه شن لو تصل ولا حيس حد إيه حبس دائم بقى مركا طبعاً كذا اللي يرد اللي ديل وحي نقطة بيج عصب إيه بال عصب أو تاريخ ده الصومالي ده أنت اللي تري أم أنت قرر مركي وجوه الرئيسي أوف صومالي دين سلوديلو إسوا قرنا إياه في مركا وحي كان تي دتك إيه سن مظهرادين كلي دين إسلام مركي ب لبدي أرد بس كنا عي وولي بس إذا لقي شيء حافظ وابري قيب تقولي إس أفسيون حكتي محمدو أيد يا رمي تكمل لك شيء إلا يطور يكونتم قريبا بابا عي وحنور بقنور بقولك أوف بعدين تين ومركي هذه صوبة نبيحي الحين وحدي إله هذا أنت والله ما تم بس المارين الحامة حير كاسينا محمد سيد الدرهم ما أنت علماء قلا فطري بيش بكو إكا مركا الشركة اللي ما أنت وحكتر جميكو حصل حصل يا تاريخ داسي نجاح جد كان اللوشي جايو أو أها أمد الصوماليين شباب كور إنا إحايين دا الدين تو دا كل جن دا الدين تو دا الدفاع واحد دفاع كترين الشيخ إيا علماء إيا شباب مهنة واحد دفاع كترين شعب الصومالي محل لوغو سؤادية مركا حلقة محل لوغو سؤادية لما تاريخ عني وحيرتها إنا تاي أرين في عنو بوسط تيفا محمدو وايو دفر بدن با تاريخ دان غيرين عند غير ميسيد انغونا كلي اما ان يرادي لكن وان مقل شيخده محمد ان جيل كا سو سوده ما انت لا اوغيسيو وخي سو دحاي تاريخ دا نيمكن اميكا الشباب اي شركه انت بدن فوكس كيس او يحي اي كا ترجمه يا خبدي مدحوين حسن شيخ اهيد انغو وحنا ديريا فكر فكر بلا ديريا وير اري خبده حسن اخرينه و exactly و خطبتي و اخريي مدحوين السيسي بس كاخريين اهد انا و حالات ديريديا الدين الاسلام لما ديريديو علماء ديباتيين و دنتيين و حالين كربا فكر كان اي هب دقن كان ان صومالي دا الدين تا اسلام كترجمينين ان لا ديرو بركا تي و حي كانت شركه علماء لو قبطو او هو كو لو خص ان ييرهدو ور صومالي دا وليجيد دو وخ ميل او يالي اي اهد ان دين تو دفاعان taas marka waxa ka turjumaysa in dadka loo soo bandhigo taariikhii wixii dhacay oo aanay badalkood ogeyn shabaabka nimanka isqarinaya waxan may ogeyn maxamedo hagaa ma soo joogin marka waa arin positive oo ka turjumaysa in waayihii Soomaalida dadka loo sheego in lagu saxo taas waa mid talabaad waxa weey maxamedo culimada shirka loo keenay fokuska ugu weyn waxa weey iyagu inay xalay u turjumaan ma ahane waxa weeyaan in la dhibo fikirkan فكر كان دين تي دخل داي قفكي صومالي غهان اللي قدي ليه أو مساجد كي اللي قدي ليه أو علماء دي واوين اكتديق الله دي ليه أو واح ألا واح اللي حيرين اي آلو شيرين أو حتى مركا اللو رايستان لمن كان محمدو كتبتا لو سو واردين اي نشيدوين كي قاعدوين كي قرتين اي لو اخرين اي اللي يريه دو دين معهم اي عدية وركاس علمانو واتاعت المدحين الدولي واتاعي واحلا فاهمي كرو دودة way dheerad qaab badan ayay culimadu u hadleen hadal kala duwan ay soo jeediyeen waxyaabaha sida aadka looga hadlay waxa kamid ah dagaalka shabaab lagu jiro iyo doorka culimadu ay ku leeyihiin door nooc ah ayay culimadu hadda joogta ee shirkan ay ku yeelan karaan maxay ka bedeli kartaa shabaab wadii maxamed oo doorka culimadu baad ku leeyihiin waa doorkii culimadii hore ee Soomaalidu ku lahaan jireen waxaan wax cusub ma ahan in koox firqa ay mar soo baxdana islaamka kuma cusba maxamedow oo diinta iyo ku adeeganayo shaar uu gashay ku ma aha wax ku cusub markii ugu horeysa taariikhda maxamedow Soomaali cid lagu xukumo oo is xukuma waxa ay ahayd markii Sheikh Al-Awais Al-Qadiri lagu xukumo dariiqadii qadiriyada ahayd si dariiqadii saalixiyada ahayd ay u socoto maxamedow oo wax cusub tani ma aha nimanka culimada maanta shiraya waxa ay koow fokus ka saarayaan waxa weeyaan bal in nimanka shabaabka ee dhalinyarada ah iyo kuwa maanta joogay afkaartan fikirkan la galiyay loo sheego fikradan iyo hindisahan iyo waxa inaanay diinta shaqo ku lahayn number 1 nafta qofka bini aadamka quraanka ilaahay si uu cadeeyay ee nafsu bin nafs ilaahay uu yiri in kaliya loo dili karo ee aan wax kale loo dili karin in qawaaniinta iyo nidaamka iyo waxa dadka ay dhex galiyeen in laga masaxo marka waxay taraysaa haday isku duuban yihiin culimadu ها
هدي محمد يسكت دبي علمته وحوين وين بكتر إسا شركة محمد وحكوه الرئي شير نيروبي اللي جوقة بتاعي علمه وين الصومالي أنت بدل لوك الصومالي اللي جاي كان أي سوق تجين أو أي كل واقين سب حدا أو يقول واقين إن دجال كان لجوقة على الشباب وحقي هاي كان كيوم بده بس عضة مركب واحد اللي جد ولا يا وحوي هرت إن العربت له من التري وحكت درن محمد وحبك من التري وحكت درن واحد وأفكار وفكر نبا وحو امن سي هي انو حدو دين تو شنو كنت تغيو ميد حنتي العقب او غلى ما قعب او غلى ما كان فكر كان ان لا دغالو مهمه كو محمد واطاه واطاه لكن ان علماء قيب كميد ايا فكر كان من كان اي امسلاين هوري او امسران قاركود وي كسو لابتين قاروا سيابه كلا دوون او غبخان قار ايغا دخدودا ابو كلا سو دغالمي او دغالا سو دخمري مركا culumadii dhaxdooda inta aan shabaabkii la gaarin ma isku waafaqsan yihiin mowqifkan bay maxamed oo taariikhda waxayna baraysaa in aan mar qura adduunka inta la joogo aan dadku wada heshiin noqonaynin culumadu aan heshiis noqonaynin oo dadka kale kala siman yihiin wali ma maxamed oo marka ixraaf ama khilaaf soo dhex galo diinta oo marka ugu daran tahay waxyaabo kale waa lagu heshiiyaa laakiin diinta lagu ma heshiiyo oo waxa lagu heshiiyay ba Ilaahay ba Qur'aanka Kariimka inuu ugu cadeeyay aayada dhaan farabadan Muhammad uu lagu cadeeyay oo tusaale ka soo qaaday hatta ahli kitaabkii dagu horeeyay reer bani Israa'iil waxa isku oran jireen waxa isku gaalaysiin jireen waxa is oran jireen anaga nolooga digay Muhammad uu ayuu maanta socota marka nimanka kal fikradan aaminsan iyo kuwa fikrad ka soo horjeeda laga yaabo inay meesha wada fadhiyaan Muhammad uu laakiin waa in dood qalbi furan la gala oo dadku ay ka doodaan war waxaan kitaabka quraanka ma ogol yahay mise kutub la soo waariday ba taala haddii maxamed uu dib kugu celiyo taariikhda islaamka soomaaliyeed kugu celiyo harakaadka islaamka maxamed uu jiray waxa sida badan inta badan la xusaataa soomaalida markii xurriyadda qaadatay maxamed dowladnimada markii qaadatay waxa sameysmay wax la yiraahdo magaalooyin in la soo yimaado soomaalidu kuma ku sanay maxamed muslim ahayd dibaatan ma oolin inna lama dilaynin ama qadriyi hal noqdo ama saalixiyi hal noqdo ama axmediyi hal noqdo waxa la waxan dariiqooyin bay ahayn magacyo astaame ahayn laakiin kama tarjumaynin inaad raacdoos u raacdin afarta madhabood madhabta shaafici la yiraahdo ba soomaalidu isku lahayd ugu dhaqmi jiray hadda afarti waa meesha wada dhaxgalay oo dhaxyaacay isla xiyaacaya oo isdiidan bil tan sheekh shaafici oo kaltu wuxuu leeyahay salaadda jimcaha ah hal khutbad iyo afarta nin waayo maxamedu markaanu yurub nimid saddex khutba xanifiya la qaatay oo saddex khutbadood baa la tukanayaa laba nim saddex nim baa salaadda jimcaha lagu oogayaa marka waxyaabahaasna waxyaabo meelna lama baxna laakiin tiiba waxaa laga dhigay maxamedu inay tahay qasab iyo sandulato oo lagu dhaqmo marka culumadu ma israacayaan ma ku heshiinayaan iyo kuwa fikirkan ma laga masaxayaa waa hawl adag taas mas wax sahlan ma aha wax sahlan ma aha waa tahay ma sahlan laga masaxo waa tahay ma sahlana laakiin maxay ku wada dagaal gali karaan oo ay isku fahmi karaan maadaama dantaan ay u wada taalo shabaabna ayaga dhan uu aaminsan yahay in ayagu ay kala fikir yihiin laakiin hal doon ay saaran yihiin محمد هو حي أريد أكون أبي كرتاس رجع وجهه ريا وحكم إذا إلا أس أسو حركات أصل سو حكم إذا حركات الأورنجري محمد هو إن إن إصلاح الأورنجري وها أس أس هي نيو سكولاري صح أو علم دي وين الصومال إنه ما تنول يعني أم لين أيا أو عالم أو كسب حي شيء وقف وجه ريا الصومالي كسب okay, على right. سعودي كان وحال لي إذا هذا الشيخ وحن فينا يا وحال الأورنجري شيخ محمد احمد طاهر بن وحري الشيخ احمد هبل قريري شيخ هبل شيخ شيخ محمد شيخ محمد اسمان قريري امال انه ها شيخ ها شيخ محمد احمد قريري ها وحو كسو بخي كليه ان سعودي نيكو كبرتي بو ها ات اورك مره اتحاد كان او اس اسي محمد وحو اس اسي ما اتحاد ايو اس اسي مثل اصلاح واس اس اصلاح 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 واسورس اصلاح واس اسي وحونا كميد رجي سكولاريسكا افرينو سوماليدا او سكولاريس او جاعدا كسو قلن جيبيي 1968 كي مره اورش دولد نمد لا ديستي محمد ودمالدي مغالي لسو يميد dadkii waxay u baahdeen wax ka dhaxeeya imaamul diinadu ka dhaxeeya aw lama oqoonin sheekh maxamed macallin raxmalla ilaahay oo naxariistay oo ahaa caalimkii ummada saanan uu aaminsanahay 1966 buu ka bilaabay tafsiirka quraanka masaaashi cabdu qadir ka bilaabay masaaashi cabdu qadir markaa waxa la oran jiray maqaamu sheekh cabdu qadir baa la oran jiray
iskamay horood imaanin nimankii qadiriyinta ahaa inuu tafsiirka ku qoro meesha ka akhriyo oo ogolaadeen haduu san noqonayn bin condition lagu xireen sheekh nuur ali culu hadaan nagu noqonaynin tafsiirka waa sameyn kartaa laakiin sheekh maxamed macallin in scholar cilmi leh buu ahaa ujeedin sumaa inuu hoggaan noqdo waayo markii nimankan dhalinyarada ahaa ee ururkii loo jiray alnahyo oo loo jiray markii dambe loo jiray alhilaal loo jiray maxamed markii u soo jeediyeen inuu u noqdo madax u noqdo wuu diiday marka culimadii hore Soomaaliyeed maxamed waxay ahaayeen culimo dadka diinta bara laakiin waa dhagal gelin waxba hata sheekh axmed maxamed garanayaan maxamed wuxuu ururka markii uu sameeyay wuxuu sameeyay in bal diintii dadka loo soo celiyo dadku ay diintooda maamulaan laakiin qasdi siyaasadeed iyo qasdi hoggaan ma gelin baash markay maxamed uu noqotay hoggaan iyo kursi ku faraya islaax waxa ka dhashay itixaad ba ka dhashay itixaadna waa ururkii maxamed markii uu horeeyay wuxuu ka yimid islaax buu ka yimid laakiin itixaad waa ururkii faafay ee fikradii qaatay ahayd xukunka dawladda ma qaban karaan niman dadkan ka duwan oo islaamiyiin ah waaye fikradaas waxaa laga soo qaatay akhwaan muslimiin baa laga soo qaatay sheekh xasan al-banna oo ahayd culimmadu yaani meel iska fadhina waa inay systemka dawladda galaan siyaasadda galaan laakiin ixraafkani wuxuu ka yimid markii culimmo fara badan maxamed jamaal cabdinaasir uu dilay oo laayay oo qaar jeerka lagu dilo la garaacay oo la dilay ninkii sayid qudbi la dilay ayaa waxaa yimid niman dhalinyaro oo raggaas afkaartiisa raacay oo markiiba markay soo baxeenba u turjumayba cabdinaasir magaal ba mise waa muslim masaaridu magaala mise waa muslim layrka baabuurta kala joojiyay ma la raacaya mise waa loo istaagaya salaanta calanka magaalnima mise waa muslim soo baxay oo loo baxshay waxaa markii loo baxshay kuwaasi kuwa waxaa loo baxshay maxamedo qawaarij yaqaana camal bay u baxsheen yacni dad oo extreme ah bay u baxsheen nimankaas fikraddooda marka soomaaliya lama fikradood ba isku haysatay waxaa isku haystay oo soomaaliya weligeedba jiray fikradda akhwaanal muslimiinka la yidhaahdo oo aada u jirtay baa jirtay oo ragga dee aan ka hadlay sheekh axmed garyare iyo sheekh maxamed macalin inkastoo sheekh maxamed macalin uusan mar qura isagu mar qura lama hayo taariikh qoran ama hadal qoran oo sheekh maxamed macalin uu koox ku noqday lama hayo ama shariif cabdinuur ku noqday xataa sheekhan kooxdan uu aasaasay laakiin isomankii dambena waxaan u maleynaya inuu isaga baxay marka culimmadii berigi hore maxamed saasay ahaan jirtay markii markaa nimankani maxamed uu yimaadeen ayay bahashiiba waxay u badeen inay kursi ku fuulaan si marka kursiga ninkan u gaaro waa inuu adigu go'aansiiya xoolahaagana xalaalaystaa marka fikirkan in lala dirdo oo ah war fikirkani fikir soconaya ma aha kan xataa aaminsan ay leeyihiin nimankani waa aaminsan waa run rag badan baa aaminsan waa tahay sidoo kale culimo badan ayaan ka qaybgelin shirkan oo waaweyn oo magac leh waa sidaa in culimadaasi aysan ka qaybgelin ama ha lagu casuumo ama ha cudur daartaan maxay ka dhigan tahay maxayse noqon kartaa waxay ka dhigantahay maxamedo waxay ka dhigantahay oy ka turjumaysaa inaan loo dhammayn shirkaa waxay ka turjumaysaa weli in tafaraaruqii culimmada uu jiray ka turjumaysaa waayo marka haddii islaax laga hadlayay maxamedo iyo laga hadlaayo in islaax iyo ummaddii la dejiyo ma aheen in laga cudur daarto waxay ahayd dowladdu inay dadka wada casunta bay aheen laakiin waxaa dhici karta cidda loo dhiibay layidhi wax casun inay ka gaabisay marna maxamedo qaarkood ay soo cudur daarteen ha maxamedo marna firqigan ku saabsan diimaha maxamedo wax dhammaanaya ma aha laakiin fikirkan ah shabaabnimada ka turjumaya ee qofka gaalaysiinaya ayaa la rabaa in la gungooyo marka culimmada ku dhowdo in lasoo la keeno wixii fikraddan aaminsan la keeno oo dhibeed lala galo la yidhaha fikirkan ma soconaye wax kala keena inaan qof dhiiggiisa xalaalaysano masaajid ku jira culimmada la dilay waxaa ka mid ah sheekha weynaa ba kamid cabdiqaadir nuur baa ka mid a cabdimal farax baa ka mid ah doctor brofesorkii baa ka mid ah axmed nuur brofesor axmed sheekh cabdiraxmaan baa ka mid ah oo scholaris ahaa oo raggii weliba aas-aaskii ugu horreeyay ka mid ahaa xarakaadka islaamka maxamedo raggii noocaasa culimmada ahaabaa qoorta loo jaray sheekh cabdinaasir kismaayiin lagu dilay ayaa ah afar nin ay xukumeen sheekh cabdinaasirkaas isku qarxiyeen iyo sheekhii dhintay ee la oran jiray sheekh cali warsame iska udhinta mahane maxamedo culimmadii sayxadan maanta ardayda u ahaayeen ayay dil ku xukumeen marka waxay tahay in rag badan baa maanta jiro iyagoo u fidwoonay maxamedo marka in waxa ugu muhiimsan waxaa weeye fikirkan maxamedo culimmadu inay waa tahay isuguarrinta fikirka marka loo yimaado fikirka wax lagu dilayo isla doodana way ku jirtay oo meesha culimmadu way qaarkood way soo bandhigeen culimmo badan waxay aaminsan yihiin
kutubada laga akhriyay iyo dadkii akhriyay in ay wali kutubkii xambaarsan yihiin oo ay sitaan waru wilka in la dilo sida sheekh Soomo uu kala u sheegay sheekhiisina u fadhiyo waa dhibaato ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay dhibaato waa dhibaato marka in fikirka lala yiraahdo waa lala dagaalamaya haddana ardaydii iyo dadkii loo akhrinayo isla fikirkii waa dhibaato sidee loo sidee ku suurtagal karaa horta maxamed oo sideedaba culimada iyo dadku isuma haystaan kitaabka quraanka ah warkiisu waa cadiyah halkaas uu yaalla waxa la isku haysto la isku daliishanayo waxa weeyaan erey bixinno iyo kutub cusub kutubta marka inta badan bal la akhriyo waxaa ka mid ah nin la oran jiray oo barnaamijkan keenayba masaarida ahaa oo markii dambe raggii weliba anwar saad in la anwar saad soo daayay isaga xabsiga lagu xukumay waxaa la yidhaahdaa mustafa kamaal baa la yidhaahdaa waa kutubtiisii waa kutubta ugu extremisan waa kooxda tiri xataa waxaan anaga ahayn muslimiin ma ahan layrka gaariga cas maxamedow layrka gaariga cas waxay looma istaagayo oo shirki buu keenaya waxay calanka looma istaagayo shirki buu keenaya ixraafkaas marka waa mid dhexgalay rag fara badan oo aaminsanna maxamedow way jiraan noocaas way jiraan weli wuu jiraa laakiin markii hore wuu jiray qarnigii hore wuu jiray hoostu yaallay hadda laakiin baawri awood buu yeeshay maxamedo marka sida aan leedahay sheekh Soomo uu leeyahay ma ahan horta in laysa qabsado maxamedo waa laga wanaagsan yahay islaax baa la raadinaya laakiin iyagu waa inaysan cid kale raadsanay ay yidhaahdaan kow annagu waxaanu la dirinaynaa fikirka ninkii fikirka aaminsanoonu dagaalkaygu adoo kugu socda ama isqari ama ha isqarin niman kale calanka looma istaagayo iyo niman kale leerka cas iyo mustafa kamil ninkaasi kadib fikradaas maxamedow ninkaa waxaa soo daayay isagoo uu xiray jamaal cabdinaasir xiray ayaa waxaa soo daayay anwar saadaad oo weliba wadaadada u fiicnaa gacantiisi baa lagu hadliyay waayo wuxuu sameeyey koox xusbidadka kasoo can buu sameeyey oo yidhi annaga baa muslimiina annaga xaqa ku taagan annaga ilaahayna ogol yahay waa exactly waxay sameyn jiray ahli kitaabka maxamedo lagu horreeyey marka maxaa la isku akhrinaya maxamedo waxaa la isku akhrinayaa kutub marka waxa ugu marka kutubkii in la akhriyo oo ardaydii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo kuwa soo dhala doona iyo kuwa hadda wax baranaya kutubkii loo akhrinayo isla markaana la yiraahdo qofkii ku dhaqma waa la dilayaa fikir xun uu qaatay sidee isku keenayaan dibadda horta kutubta waa laba nooc kitaabka quraanka waa gooni kutub quraanka xagga iska dhigta kutubta waa weyn oo cilmiga ah iyo waxaas iskuma haysto fikirkan kutubkii uu ka yimid way buuxaan ayaa weli Soomaaliya lagu akhriyay way buuxaan maxamedow haddaad la socotay maxamedow masar iyo sacuudigaba markii u horsootay waxaa kutubtii baa la guray wayna mamnuuceen wayna mamnuuceen marka dad badan imika waxaa arkaysaa sheekh la oran jiray ilaahay ha u naxariistay sayid qudbi kutubtiis maxamedow markuu maraykanka kasoo laabtay yara extreme buu noqday oo ciid iyo carar qabatay marka ciid iyo carar diinta maxamedow shaqo kuma lahan ardaydiisii waxaa ka mid a ninkala ka mid kitaabka qoray baa ka mid a oo raadkoodi iyo cilmigoodina soomaaliya soo gaariyay weliba rag fara badan oo soomaali maxamedo culamo waaweyn ah oo waagaaso maxamedo ayaa fikirkan qaatay ixraafka qaatay oo ah inaan iyaga waxaan ahayn aysan muslim ahayn iyaga waxaan ahayn inaysan xaq ahayn iyaga waxaan ahayn inay hogaan qobi kareen waxaa la keenay dhibeedba maxamed xabar ka furmay oranaya dowladda soomaaliyeed magaala mise waa muslim si fiican maxamed saad barre magaal baa mise waa muslim maxamedow taas markaa waxay keentay dhalinyaradii maxamedo masaakiin oo yaryaro caqli aan lahayn kutubkan loo akhrinayo inay diin u qaataan marka waxaan anugu ku talin lahaa horta kutubtaasi dhammaantoodba ixraafka ka hadlaysa ee kitaabka qur-aanka aan ahayn ee rag intay fidwoodeen fikirkoodii la yimaadeen ee qof ku gaalaysiinaya in gabagooda la gubo waayo waxaa loo gubayaa ummaddii soomaaliya meesha imika somaalka waxa loo akhrinaya maxamedo waa kutubtan haddaad dhegaysta wixii loo akhrinayay wuxuu yihi annaga waxaanu loo akhrin jiray kitaab arbiciin la yidhah arbiciinka xadiiska ma ahan waa afar nin baa soo qoray wuxuu ka hadlaya suicide-ka wuxuu ka hadlaya sida jihaadka u noqonaysa wuxuu ka hadlaya xurlacaynta ku sugaysa marka wuxuu dhiirigelinayaa inaad wax dishid marka waa kitaab loo diyaariyey qofka raba inuu isdilo ama wax dilo ha ayaa loogu talagalay kutubkaasi inuu ku dhaqmo marka qur-aankiina maxamedow ma aha iyaba maxamedow ku xasuusinaya maxamedow ilaahay arrintan wuu sii ogaa maxamedo uu ka hadlay wuxuu tusaale iyo tilmaamka ilaahay maxamedow inaga siiyey ahli kitaabkii maxamedow inaga horreysay intaad su-aalaas baa bixinaya kiliya ilaahay wuxuu yihi nimankii ahli kitaabka inaga horreeyey culammadoodii reer bani israiil yahuud baa la oran jiray oo yahuudnimada iyagaa la baxay kuwaana waxaa loo jira nasaar nasaaridan ayaa naxnu ansaarullah iyagaa yidhi labadoodii maxamedow kutub aan kutubta ahayn bay qorteen إلهي وحول لي أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء
نصارينا وحي تر وقالت النصارى ليست اليهود على شيء مرك أي سلاس لين محي سمينيا وهم يتلون الكتاب أدلية كتابك آخرنيا كتابك آخرنيا محمد تورن ما إنجيل محمد وماها ومن أي قرتن ومن أي قرتن مرك محاكوت الله وحاكوت الله يهود بجليسة شنذا وحاكوت الله يهود بإلهي جعليها وحاكوت الله وحنا نجح وقالوا كتبتي نوع عسكر محمد ما كنا قرتن وإلهي لها وهم يتلون الكتاب أيام ما أنت أردت الله يرضي الله خيرنا إياه إلهي لما فأردت كان لي محمد وحويل إسلا آيات دك حيث إلهي وحويل كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم وقوان إلهي دكي سيدا صوك لكو يره هذا يعني بحي أرون أيام وأهل الشرك وأهل القبور والظالمين وابعيسي وسانسان هل صوك تكو يره هذا إلهي وحويل كواس علم ما بالحبا وهي محادة عاي فالله يحكم بينهم يوم القيامة محمد إلهي لأنه واحد حكومة إياه مركة نمبر وان وامحي فكر كان كتبتا كقر محمد وإلا قبال مصحا هدان كتبتا فكر كأل قرين إيه نشيدوي كدن يراد الله قر يا محمد إيهو إنسوغين إسكو قرحين يا أبوه يهود إسكو قرحين يا إيه مساجد إسكو قرحين يا وليفر مقضى واتاي هذه هذا يمكم هذا علينا يا سيد محمد ام الحمد زفت عن اي لبكسو قبا قبين ما كنت اسم محمد هدي الى حي لهذا تحيه لبكسو قبا قبين يا محمد وكسو قبا قبين يا نين محمد والاورنج شري عثمان يوسف كان دي ايام 1950 و هو اركي و هو سوده شيخ نور علي علو نين لي راه ولد لي راه الى هي هو نحريسته ايا و هو كان فكر كان سلفيه ده او ليبا اكستريم كا wuxuu arkay markaa dariiqooyinkii culimadii iyo sheekhan iyo waxa dooda gaalka ay ka socota in isku leenayo markaa tii haa yiri waxaan ka soo qaadin gabadh dheer oo tirii waxa loo oran jiray yaa uga naqi doona ayaan tixir ka soo qaaday wuxuu yiri geeyiga dariiqooyin ba ogday geeyiga dariiqooyin ba goosan kula haye khaliifada tan guutada wata iyo calanka giirgiiran iyo gabanada dhawaan soo baxay yaa uga naqi doona مركا رمضي معمدو إلهي كتابك قرآنك بأقر نقكرا كتابك قرآنك الله صلى واتا آذي آذي ينكوكم هذا علينا يا سيد محمد علي ومانتا برامشك فلنقيني داودي برامشك أنا محمد صلى الله عليه وسلم انتا برامشك برامشك يكون مدورنا مانتا وحيدك يتقلنا سيدا ينبتقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.